مرحوم حسن كرتون على سو ايا كم اها محابيست كو خيران حبسiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaana uu ku xukunaa 8 sano 3 sano iyo bilooyin ayuuna xirnaa koor geeridiisa waxa soo baxay warar isqalaafsan oo ku saabsan qaabka uu geeriyooday حسن waxa soo wajahay xanuun wax looga qaban waayay isbitaalka ku yaala gudaha xabsiga dhaqaatiirta joogta ayaana amartay in bukaankan uu u baahan yahay isbitaal aan ahayn midka xabsiga ku yaala balse waxa la geeyay isbitaal gaar loo leeyahay saacado kadib ayaa waxa uga daba tagay isbitaalkii la geeyay taliyaha xabsiga dhexe sareeyo guuta maxamed sheekh cumar oo loo yaqaan general xirsiile oo sheegay in amar aan amarkiis ahayn maxbuuska lagu geeyay isbitaalkaas sharcina aysan ahayn isbitaalka la geeyay balse ehelka oo nala wadaagay muuqaal la duubay xilligii marxuumka laga bixinayay isbitaalka ayaa sida ay hadalka u dhigan sheegay in taliyuhu uu si xooga uga siibay qalabkii lagu dabibayay ee ku xirnaa wuxuuna sida la sheegay ku qaaday gaarigan idiin muuqda ee ay ka muuqato astaanta ciidanka asluubta soomaaliyeed kadibna uu u geeriyooday sida ehelku ay qabaan daryeel xumi caafimaad awgeed ehelka marxuumka ayaa sheegay in falkaas uu yahay mid naxariis darro ah islamarkaana xadgudubka xuquuqda aadanaha dowladda federaalka ayay ugu baaqeen in arrintan ay ka soo saarto war deg deg ah sidoo kalena ehelku waxa ay sheegeen in aan la aasi doonin marxuumka inta uu cadaalad helayo markaan la hadalnay ninkii dhaqtarka ahaa xabsiga aan u yeernay wuxuu noo cadeeyay inaan ninkaas aan soo daaweyno oo isbitaal aan geyno waa noo ogolaaday isbitaalkii markaan geynay waxaa naga daba yimid maxamed sheekh cumar maxamed oo general loo yaqaano xirsi loo yaqaano ninkii oo mashiinka uu ku xiran yahay oo garaaba oo tacbaana oo mashiinka uu ku xiran yahay uu yimiday wuu ka jarjaray wuu soo qaatay duu soo qaatay meel qashina uu isaga tuuray ninkii waa dhintay markaa laakiin dad shicib ahee foolxumo arkay ee dhibaato fara badan arkay waa soo jeestaan maalintii soo jeestaan wixii ka dhaca waddankan mas-uuliyadda iga qaaday annaguna hadda ma la duugayo mana yeelayno mana yeeli doonno wixii ka dhacana igaa mas-uuliyadda qaaday waa yimid oo soo mataqaana oxygen ku xiran yahay hadduu imid matala oxygenkiisa laga furay waa ka fudhay camiisa uga furfurayay waa la soo jiiday ninkii oo tabcaan ah markaasna anakan waxaan ka dubnay fiidiyo generaal oo joog ninkan hadaa qaado waa dhimaaya ka leexo waa naga diidi ninkaa labaatan mar saa ka bacda waa dhintay meedkiisa wuxuu ku jiraa mataq waa lasoo meeshuu iska dhigiya waa dhintay hadoo dhinta waxaa lasoo qaada mataqaan iyo dameer uu ku jiryaa haddana waxaan dowladda u sheegaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaanan ninkaas duugeyn janaraal xisina iidaa keenta meeshaas dadka ku baabaasho u hayaa intaasi kadib tv-ga dalsan waxa uu la xiriiray taliyaha xabsiga dhexe jenaraal xirsiile ogolaansho ah in uu nooga jawaabo eedda loo jeediyay kadib xafiiskiisa ayaan ku booqanay wuxuu qiray in isbitaalka uu uga daba tegay kana soo saaray marxuumka isagoo cuskanaya qodobo uu sheegay in sharciga ay baal marsan yihiin sida in aan amarkiisa lagu bixin markii hore iyo in maxbuuska xukuman aan lagu daweyn karin isbitaal gaar loo leeyahay inuu ii sheegay in maxbuuska garaaba yahay aanna amar ku siiyey dhakhtarka in uu ii diyaariyo anna aan keeno baabuurkii lagu qaadi lahay si aan u geyno cisbitaalka martini oo ah goobta dowladu leedahay ee nuugu dhow taasoo ah meesha sida sharciga loo lumber seven qodobkiisa 39 uu tilmaamayo waan baxay baabuurkii baan doonay ciidankiiyo baabuurkaanoo wataan imid maxbuuska maqanaa imid yaa qaaday dhakhtar kale oo aan xabsiga markaas shaqo ku lahayn oo isla ciidanka asluubta ah ayaa amar ku baxsho kabtankii amar siiyey yiri nimankan baabuurkooda u saar dhakhtarkii ma diidin amarkii dhakhtarka kale maadaama uu ka darajo sarreeyo laba askariyo meelaha ka jaajaaftay baabuurkii ku qaaday markaa soo istaagan waayeyna waxay aadeenaa mal awaal laygu siiyey yardameeni meelay aadeenba ma aqoon anigii taliyaha xabsiga ee mas-uulka ka ahay ninkan hayntiisa meel la aadayba ma ogi waan ka daba tegey askartii oo meel bannaan lagu reebaan u tegey ninkii oo eheladiisii keliya iyo dhakhtarkii xabsiga ku qoraay oo faramaran keligood ay la joogaan ayaan ugu tegay meeshii yaa idiin amray yaa idiin amray in halkan la keeno iyaad amarkan ka haysateen ninkii dhakhtarka ahay baa igu yiri anaa amray anaana soo kaxeeyey ma amri kartaa haan iri mase la socotaa sharciga taliya xabsi iyo ninkan dhakhtarka meeshuu geyn karo in taliya xabsi iska leeyahay ma ogta soo bixi maxbuuska gey
isbitaalka loogu talagalay wa iga tagay anna maxbuuskan soo bixiyay waa soo kaxay si sharciigu qabo waxaan weydiiyey halka uu geeyay marxuumka qaabka uu u geeriyooday iyo sida xaaladiisa ay ula tacaaleen ka hor geeridiisa si sharciigu qabo isbitaal martini ayaan toos u keenay sokor baa walba haysay sokorti markii la siiyay insulinkii iyo wixii oo quman la siiyey wuu soo naaxay wuu nala sheekaysanayay ilaa 15 oo dhan wuu fiicnaa habeenkii 16 ku soo gelaysay saqdii dhexe ayaa xoogaa caafimaad darro ku soo korortay wuxuuna geeriyooday 5 ee subaxnimo ee 16 eeda intaasi waa mid aan sal iyo baar lahayn waxaa ku cadaynaya waraaqahan aan hayo oo ah isbitaalkii uu ku geeriyooday oo sheegayaan xilliga loo geeyey iyo xilliga uu dhintay intaba tilmaamayaan dhakhtarkii isbitaalka martini waraaqdii uu qoray waata in loo geeyey 14 bisha uuna geeriyooday 16 markii uu geeriyoonayay maxbuusku isbitaalka martini wax dheeladiisa uu joogay ma jiraan ilaa habeenkii markii la geeyey ilaa oo ka dhinta waa la joogay maxamed cabdixasan idle raadiyahay telefishinka dalsan muqdisho